bulshadii aan la kulannay waxaan ka dareemaynay inay yihiin dad dulmiga aad u nacab dhiiran, ay ka go'an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad. Waxaan aad uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii ahayd ay gardarro, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiidhiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah, oo ay ku dhici waayeen nimankii ku soo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro, oo ay ummaddu u fadhiyaan afur. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inay indhahooda ku quus qaateen, ay ku dhici waayeen, ay kari waayeen inay ku soo duulaan ama ay xabad ku ridaan deegaanka. Runtii waa xaasid qof ki raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido. Laakiin waxaa ii muuqata inaynan yacni mas-uuliyad iska daaye wax insa bini aadanimo ah xitaa ayaan ku jirin quluubtooda. Arrintan waxay ka bilaabatay General Sadiq John oo runtii ku hadlay wax saxa. General Sadiq John oo dhaho ma ahayn wax dimbi ah war dalkan doorashaha aado meeshaan hebel soo dil iyo hebel kuduul kama shaqayn karne. Ummaddaani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay waxaan laga shaqaynayay ma ahan war wixii aan dalkan dadkan ugu dhaaranay aan u dareerno. Intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay. Dabcan waxaan aaminsanahay had iyo jeer qolo haddii uun duulaan asalkiisu dulmi yahay soo qaado inaynu guulaysan inaan aaminsanna. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8 February intii ka horeysay saraakiisha amarada uu siinayay haba qaldanaadeene waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. Laakiin waxaan aaminsanahay sargaal kasta ee ka shaqaynaya ciidamada qaybahooda kala duwan maanta inuu fahamsan yahay inaan marna sax ahayn amar kasta oo siiyo oo consequence leh ama cawaaqib ka dhala karto inuunan ka marnaanayn birina ka noqonayn. Waxaan aaminsanahay inuunan biri dhihi kari doonin kama ay ahayd iyo waa la ifaray iyo halkaasay ka baxday ciddii ka qayb qaadata ficilada fooshaxun ee u fakanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anagu waxaan u aqoonsannahay intii 8 February ka horreysay waxaan u aqoonsanay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin intii ka dambeysay waxaan u aqoonsannahay inuu yahay hoggaamiye kooxeeda kaligiis talisa doonaya inuu dalkan dadkan dumiyo. Laakiin waxaan aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed inayan ogolaanaynin aqbalayne 30 sano kadib inay ku laabtaan xukun kaligii talisa. Waxaan aaminsannahay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu fafakanayaa quri iyo fawdo. Waxaan qabaa qofka ugu tabarta yar ugu liita inuu yahay haddii xaggaas la aado maanta. Laakiin dadkan Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa dowladnimada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa deganaanshada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa in ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa laxjacayl wuxuu ka hayaa ilaahay warta ma jiro, waa garan karnaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan soo jeedno nin ballan leh ma ahan. Hadduu ballan leeyahay wuxuu fuli lahaa ballamihii ummadda Soomaaliyeed hortooda uu ku galay, laakiin anagu ballanaan leenahay. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan aqbalayno kaligii talis. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii uu diido wax ka duwan in sanduuq la dhigo oo doorashada Soomaaliya oo fila Soomaaliya ku baneeya doorasho qof yocoda inuuna qasab ku fadhi karayn ama muxuu ku fadhi karayn. Fariintaas waa ku midaysannahay, waa naga go'an tahay, waa naga dhab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa waxa dhabka inuu noo sheego ama doorasho uu naadiyo oo aan doorasho galno biri u dareerno, doorasho sanduuq la dhigo oo la codeeyo codada uu ka helo weli waa ogolaanaynaa. Laakiin 8 February intii ka dambeysay ku sii joogaa maalin qurana ka aqbali mayno. Magaalada Muqdishona sida looga bartay runtii magaalada qabqab iyo muxuu ahaa qorga loo qaada kara maahan. Waanan halganka xoogga leh halkan ka bilowday reer shiil kore ay bilaabeen oo ugu mahadcelinaynaa shir kolana markii ugu horreeyay ee dowladdii kacaanka lala dirirayana meel dhaanta ku horreeyay xaggeeday ka bilaabatay xaaladay bilaabaanna runtu ay ku dhammaataa dadkan shir kola degan bilowga horena ayaa keen. Haddana bilowgan waxaan u malaynayaa inay horseedi doonaan dimuqraadiyad iyo meesha loo socdo in lagu laabto. Way kaga mahadcelinaynaa walaalo kale iga dambayn doona. Runtii haddii markii hore laysla lahaa sheekadu waa socon kartaa, waxay markhaati ka tahay inaysan socon karin.
hadda kormeeranka nimid meelo badan aan soo marnay, magaalada aagag badan iyo muxuu ahaa meelo badan dhufaysay looga jiro iyo ciidamo badan oo runtii u diyaar garoobaya inay dimuqraadiyadda soo celiyaan yaan ku soo marnay. Kuwa badan oo hadda u sii diyaar garoobayana runtii way jiraan, intaan ognahay waddankan marka yaan muxuu ahaa la kala googoynin, yaan ciidamada fursada laga saarin. ciidamadana runtii waa uga mahadcelinaynaa xalay in intii la amray ay soo aadi diidaan inay walaalahooda shalay ninkii jananka ahaa ee shal u lafa dhabar adeegay inay dhahaan waa ku soo duulaynaa inay diidaanna ciidamada uga mahadcelinaynaa. Runtii ciidamadana waxaan isleeyahay sharciga qoftii sharci haystaa loo shaqeeyaa, ee niman sharci haysan in loo shaqeeyo meesha kuma jirto. Marka aaday ugu mahadsan yihiin raggii xalay arrintaa ka istaagay. Walaalkay maxamed cabdullaahi waxaan leeyahay qaraabaan nahay, qaraabanimada iyo ciidnimada iyo walaalnimada iyo waxa laysku yahay ha shaqeeyeen. Magaalada sidii lagugu soo dhoweeyay waad garan kartaa, sidii muxuu ahaa habeen iyo maalin banaanka loogu taagnaa waad garan kartaa. Inaad ku sagootido xabad iyo beebe iyo dagaal runtii kaa filmay, ninkeedna ma tihid, la taliyaashaada runtii halkaa ku wadana iga jooga dhaha, adiguna runtii ha usoo laabo. Walaal ma aadan joogin marka magaaladan ka dhacay, maanta meeshay joogto waa meel runtii dimuqraadiyadda hore looga socon karo. intaasaan rabaa inaan ku soo koobo, walaalaha kale iga dambayn doona, aqligu ha shaqeeyo, maalin soo qaadaan joognaa. dalka iyo dadkana waa u duceynaynaa in ilaahay muxuu ahaa meesha loo wada uusan aadin. waa mahadsantay, walaal kale iga dambayn doona. Cabdullah, arrintaas baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo wixii soo baxay oo labadii sano ahay, Saadiq Cumar Xasan jeneraalkan kaaga niyad nahay mana suurageli karto. haddii wax la dheereeyana in fidna dhacayso dalku halaabaadi uu sheegay waa kan hallowgii miyaanaan gacanta ku hay, maydaan la aadino caawa asbuuca ka soo wareegay manaan hallowgii gacanta ku hay Soomaaliya. Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaataa, haddiina la soo qabalahay annagana hana la soo jirsho. odagii saaxiibka ee maxaa cabdullaahi farmaajo ee saaxiibka ee xididka yahay dhegdheer iyo Saadiq meel wax uga wada miis aniganii soo jari. horta taasi waa taas waa arrinta baarlamaanka. waxaa ku soo xiga waxa la yiraahdo doorasho dalkaanu annaga ilmaadeer isma indhabuuxi, soomaaliya intiis indhabuuxi weysi ay inta dirirtay kala tagtay. wixii lagu kala tegana anaa meel fadhinaho xukun iska haynahay waa lagu heshiin waayey 21 sano u socday, markii dambe meel cidlaha ku dhammaado ninna laga aqbali maayo. 4 sano markay dhammaato ama in adeerka ay ahaado ama meel fooka ka yimaado, soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala leh, doorashay ku kala leh. 4 sanaba waa taayiri qofaa wadnaha laga xanuujina ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, 4 sano waa dhammaatay. ninkii kursiga madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho usoo diyaar garoobo. nin xoog ku haysan kara eed weliba dadka ku soo hujumi kara habartii yaabo adoogii ma dhalin. dadkaana wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin, qoragiyaan loo celinin. 20 sanaan ka soo wacdinaynoon lahay naga daaya qoragii bilowgeedina. hadda cawada faraha lagu hayaa ha laga leexdo, taladaynu taas waay. haddii laga leexan waayo nin hore oday aho oo ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay ha ka hadla, hadda ka horo yiri haddii la leex, haddii waxyaabaha qaar laga leexadiida waa la dirirahu. meeshaan haddii dagaal yimaado wuxuu siday hadda yihiin ahaa maaya, ha laga duwo dalka dagaal. waxaan maqlahay meelaha saraha la jebinaa, sarahaanu sharaf iyo gobonnimo iyo waxay ku dhisan yihiin maahena kuma dhisna, waa ku gumaysana. haddii kale sarahaanka adduumaha kuma dhisne waryaan lagu qaldamin hadalka saasoo raqiista. waxaan rabaa inaan u sheego maxamed cabdullaahi farmaajo qof kaleoo mas-uuliyadda la qaaday ma jirto, kuwa ka hoos hadlaa ma naqaan annaga. maxamed cabdullaahi farmaajo dalka doorasho uwa doorasho lagugu dhiibay, ta indhadi ku noqo, taasaa lagu kala baxsan karaa. qofka wax ku helay ku helay halkaa wax ku hel shalaba waa tii lagu sacbiyay, markaa ta indhada wax ka soo qaadatay. haddana waa lagu sacbinaa, laakiin qofkii ra'yigayga ka soo horjeesata ha la soo xiro. qofkii ra'yi meeshaan waxaa idiin sheegaa soomaaliya maxkamado ma jiraan, laba hal nima ay waxaa ka soo baxay cabdirashiid janan inuu dembileyo la soo qabanaa. markii u dambaysa gabadha taliya xigeenka booliiska ahoo baafinaysa qofti aragtaa ha soo sheegto iyadoo leh waxaa noogu xigta filla soomaaliya soo ka dhex qudbayna oo aan dembi lahayn. saasjoo la soo qabanaa ninka la yiraa cabdirashiid janana waxaa laga soo galbaa beled xaaw, waa geeda waa heshiis dagaal dambe ka dhici maa anaa kala tega intaa laga riida miya. war yaa ka jooga waxaas, war ha laga joogo, wallaahi haysan ku dhalaynin, billaahi ha laga joogo. waxaan rabaa inaan usoo gudbo
ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaybahooda kala duwan gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska haram cad leeyra waray dhageysta war ciidamadan meeshii laga keenay anagu oday soo joogana waxaan soo joogay ayadoo askartu ay gaari gacan riixdan soo jooga khasaaradii ugu badneyd ciidamadii ku dhacday markii dalku burburay nolola soo muuqata yaa sameeyay ciidamada diiwaankooda hadda ay haystaan yaa mushaar u sameeyay lacagtay qaataan xaqay ka timaada dadkay u shaqeeyaan yeeyhi waray is waraysta askari waray saraakiilay jooga warwa nolola hadda soo bilaabatay dalka aniga inaan askari booliis arko waxay mararka qaar iiga karaamo badneed wax kasta iiga karaamo badneed maanta qalbigayga waxa ku soo bilaawday madmadow war jooga 20 sano kadib ciidamadu meel fiican ay u socdaan waa la dhisaa cadaw way leeyihiin cadaw uma tihiin dadka Soomaalida shacabka ah oo canshuurta lacagta laydin siiyo laga qaado dibadda laga ma keeno lacagta laydin siiyo waxa baxsha dadka xamar degan dekedda xamarayna ka soo dhex baxda haday xiranto mushaar qaadamaysin wallahi maxaa Cabdullaahi Farmaajo idin siinay mushaar haday xiran heeska xirinina oo dagaal sokeey xamar ha ku dhex gelinina adinkana intaasan idin diraya waxaan rabaa inaan midda ugu dambeeyso uga baxay ay noqoto dadka xamar degan war dadka xamar degano meeshan dagaal ma yaalo yaa ku dir xamar oo guriya xamar jajabshay waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo guriya xamar adinkaa jajabshay shalay dagaal sokeeyad ku jajabiseen dagaal sokeeyana ma jiro siyaasada jirta siyaasada doorashooyinka taageera in doorashadii la qabto qofti doorashada diidan mas'uuliyadda loo saarshay meel kasta looga soo jeedsto intaas kaliya la idinka rabaa dagaal xamar ka dhacaana ma jiro ciidamada waxaan uga mahadcelinaa inti garatay ama garan doonta inaysan ku duulin warsaadda Cumar Xasan generaalka yaa ka dowlad jeclaa yaa dowladda sharuucdeeda ku qasbaya dadka ilaa dowlad sharciyadeeda waa lagu shaqeeyaa waa ninkii ku qasbayo 4 sano ka soo shaqeynayay ninka la leeyahay hal la soo qabtay madaxiisa hal la keen war yaa ka shaqeynayay waxa noocaas waa xil dhibaanada waxa jidadka laga cilinayo 3 baabuurti ee hawaha ciidamada oo lagu keenay tuugmada lagu keenay cid walba soo tuugtay waxa jidadka lagu gooynayayna wax dhibaanadi war maxamed mursalo waa kula hadlaa saaxiibow meel xumaad Soomaali u waday adiga iyo 17 qofood adiguna ka noqo intay goor goortahay mas'uuliyadaas qaybtaadi ka noqo adiga iyo wuxuu kula joogay